علي محمد نوح تمجلع او اه وكيلكا دولكا اولي هاي عبد حوش اشكر ايا مانتا شر جرائد او صحافة وقبتي وحا وكشيغي او دولكاس او هوري اوغيا لي دقمدا دركين لي لكن هدا كويا لدقمدا كحدا او شيغي ان اي كوهايستان كمبنية وكشيغي هرمود تاسو اي دعوات كجيين محكمة السراء علي محمد نوح تمجلع ايا شيغي ان او دولكان اولي هاي عبد حوش اشكر او يسونا وكيل وغاها تاسو او شيغي ان اينا هدا اهين ان لو باهن يهي ان اي دولكان مرنجليان شركضو سومالياد اساقو ارين تاكا اللينا وحا ويري ملكيات يوكالات لحريرة سيدا عدار كيسان الكلام حفية الله مقاحة الكيسين انديان وشيان كنتوني اكس دقمدا بالكين لي قدنا وحاولي دقمدا كحضا حفية كيس الولكان وحاولي يكون لغوستيكون والولكا سيدا عدو تقانين هو مقاحة بحوش مقاحة غير يداس waa wadii kambeligaan hadda maanta u fiinno ku sawiran oo meeshaan maskadii buu ku soo jiray Moonstar Hotel baa la yiraahdaa oo ka furnaa jiray halkaan waa hotelkii halkaan waxa weeye meeshii aanu maratay dadku ay ku nasi jireen iyadana waxaan rabaa inaan wax yar oo hadal la ilaahdo dulkaas waxa iskale wakiilaha iskale waa Cabdi Xoosh Ashkir wakiil ayaan u ahay Cali Maxamed Nuur wakiil ana wakiil u ah dulka isaga waxa degay 2008 ciidamada Amison markii ay degeen waxa weeye kiro iyo lagu heshiiyay iyo khidmad iyo yaani maaragtay waxay meesha ku deganaadaan ninka iska lihi waa nin Soomaali British ah Cabdi Xoosh Ashkir baa la yiraahdaa safaaradda Ingiriiska ee Soomaaliya ayaa nala soo xiriirtay markii safaaraddu ay warqad u qortay ciidamada Amison oo ay tiri ama dhulka ka guura ama ninkii iska lahaa kala mucaamila Amison bil bay qabsatay bishii markay qabsatana waxa weeye oo waqtigeedii dhamaadana waa ka guureen muddooyinka ugu dambeeya ayaa waxa ku badnaa magaalada Muqdisho isqabqabsi la xiriira dhinaca dhulka Maxamed Cabdi Cismaan Maxamed Faradheere Star TV.